waxaan la soconaa annagu waa mari doonaa ilaa hobyo iyo degmooyinka kaleba. Waa runtiina cadaado waa laga soo daafuray, hadda madaxweynaha ka daafuray. Waxaan la soconaa guddigii afar beri bay iga dambeeyeen, waa iga daba yimaadeen. Farax iyo tashar baa isu qabsadayaan guddoomiyaasha la qaadanaya iyaan qaadanaya. Guddigii ka soo baxaan ku yidhi guddigii cadda halkaanay joogaan odayaashiina, haddaad ku heshiin weydaan ma rabaad baan haddana hubiyo geyn doonaa, sidaas baan liin kaga tegi doonaa haddii alla idmo. Horumarkii iyo wanaaggii iyo waxqabadkii gaalkacyo laga samayn lahaan adinkaas baara u noqday. Waxaa iniin dhexeeya inaad maanta wax dhisaan oo wax lagu naanoodo dhisaan oo aad soo saartaan